بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعن ونكسن داود يال هل كان وجنال كينو كلنا جي تيوب كا يتوب توراركا وحاد كسر واتان برامشرات كينا قدبا دا وقوة وين اعان داود يال هل كان دي كوكوسة وقد بيدوننا وحاكم النقونية مدحوين سعيد عبد الله محمد داني وحا وكلا عدي ان او اسكا عزيلا يحلك بوترانية انكالة ما دام او يا مشرح اتاقن حلك مدحوين الجمهورية دا فدرال كسماليا falaqayn gudaya daawud iyo ku sameyn doona Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roobleena waxa uu ku fashilmay in uu isoo istaago magacaabista Cabdiraxmaan Dheere oo farmaajo magacaabayo halkan ayaa daawud iyo sidoo kale idinku soo gudbidoona ficilkiisa iyo fahamkiisa oo isburinaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Axmed Laftigareen hadaba sidee halkan ayaa idinku soo gudbidoona dowladda federaalka Soomaaliya oo soo bandhigtay 4 qodob oo ay ku burinaysay heshiiskii shidaalka sidoo kale daawud yaal halkan ayaa ku soo qaadan doona soo dhawaada daawud yaal halkan waa tubta wararka hadii aad nagu cusubtahay naga mid noqo subscribe ino saar jeneralka faraga mulalka si durbadiiba ay ku soo gaaraan muqaalada aynu halkan ku bayno waa ku maasantahay daawud ee daawashada muqaalkan aad daawareyso qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada ay nagu la wadaag markaana aan ku bilaabo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ayaa kala cadeeyay in uu iska caasilayo xilka Puntland iyo in kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo dhawaan shaaciyay in uu yahay musharax u taagan xilka ugu sareeya ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ka warbixiyay halka uu marayo ololihiisa doorashada madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani oo kulan gaar ah la yeeshay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee dhawaan lagu doortay maamulkaas ayaa si cad ugu sheegay in uu iska caasili doono xilka madaxweynaha Puntland waxa uu xildhibaanada u sheegay in hadii uu ku guuleysto madaxweynaha Soomaaliya uu markaas iska caasili doono Puntland hase yeeshee hadii uu waayo uu halkiisa ka sii wadi doono shaqadii maamulka oo uu ku soo laaban doono arintan ayaa meesha ka saareysa hadal heem badan oo ka dhalatay musharaxnimada Dani si gaar ahna ula xiriirtay waxa uu ka yeeli doono xilka madaxweynaha Puntland ee uu hadda hayo musharaxnimada Dani ayaa waji kale u yeeshay loolanka adag ee madaxtinimada dalka ayada oo Rajabeel ku abuurtay musharaxiin dhowr ah oo markii hore ku tashanayay kuraas uu gacan galay Saciid Dani si kastaba haatee Dani ayaa ka go'antay in isbeddel uu ka dhaco dalka isla markaana guusha laga wareejiyo farmaajo asagu laftiisa dadaal badan ku bixinayo dib u soo laabashadiisa markaana daawud yaal hadeen eegno Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu ku fashilmay in uu isoo istaago magacaabista Cabdiraxmaan Dheere waxaa la filayaa in todobaadkan dhexdiisa lagu dhawaaqo agaasimaha cusub ee hay'adda Niza bedeli doona Yasiin Fari oo xilkan u hayay si ku meel gaar ah muddo bil ah agaasimaha cusub ee Niza ayaa madaxweynaha xafiiska sii jooga ee farmaajo iyo faad Yasiin u xushay in ay u magacaabaan xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo ay garab ka midig ee Faad Yasiin Xaaji Daahir Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ku gacan seeray xubno loo diray si loo ogolaysiiyo in uu aqbalo magacaabida Cabdiraxmaan Dheere waxaana la sheegay in Roble uu cuskaday heshiiskii hore ee u gaareen isaga iyo farmaajo ee dhigaya in madaxweynaha uu soo magacaabo qof la isla ogol yahay si kastaba ha ahaatee sida aan ogaanay isla markaana ay noo xaqiijiyeen ila loo qaateen Villa Soomaaliya ayaa rumaysan in aysan jirin awood uu Roble kaga hor imaan karo magacaabista Cabdiraxmaan Dheere marka laga reebo in uu muujiyo kaliya diidmo aan dhaafsanayn qoraal cambaareen ah hase ahaatee haddii farmaajo uu magacaabo saacadaha soo socda Cabdiraxmaan Dheere waxay ka dhignaan doontaa tijaabo kale oo lagaga guuleysto Ra'iisul Wasaare Roble oo markii hore looga adkaaday in meesha laga saaro agaasimihii uu hore u magacaabay ee Bashiir Goobe xubno isugu jira xildhibaano siyaasiyiin iyo dalaaliin siyaasadeed ayaa saacadihii u dambeeyay ka mira dhalin waayay ogolaansho laga helay Roble taasoo soo dedejisay in farmaajo iyo faad ay ku adkeystaan magacaabista Cabdiraxmaan Dheere arintan ayaa la filayaa in ay khilaaf cusub dhaliso balse iyada oo la filayo in madaxweyne cusub la doorto laba bil gudahood waxaa suurtagal ah in Ra'iisul Wasaare Roble iska sabro ficilkiisa iyo fahamkiisa ayaa isburinaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Axmed Xasan Maxamed Laftigareen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Axmed Xasan Maxamed Laftigareen
وهابينكي أحد كلها اللي مجالدة بيدبو حلبانة دلقو حولي مامولكي إيسايا أكوها اللي وحيابك بحسن رونتا إيساقا أو سوقاتي ورار إسبورينيا مدحينا كونفرق البيت أيا كوفاني إن إي نقدين كوي وقوري إي فليي إن وحلقو دورت اللبدي غان دورشو أو آنو أباهن حرم عد إي عيدان كلي أو إي كوفلنا دين لفتقرين وعرين تاسيكا اللي وحو يجري كونفرق البيت إيا قدي غيدا وحا إي سميين إي دادك الصوماليات أو دان أغا هرأيان هادي دادك الصوماليات اسم الشيغاني إنغا إيا إس شيغينا ماركو غوريسا وحانهين استيت كي وغوري اي دخن جلي هشيس كي سبتمبر 18 او باقدين تبادن لغا قبي او اها إلا لابد ديگان دورش اللقبتو لفتقرين وحا او قريي ان مشارحين تحل لبانه دا او دياشي اي ارقادبا اي كو تاگين ديارة دا اي الدوم عبسي وين اي كجرتي مدحينا كونفور قلبت وحا وقود ديگا سيدة كونفور قلبت كو اماني إن إيه هبراعي ذي هشيس كيا أطماري يتضبا دي سبتمبر أفوليين سيدا أي تاي ساقو يري وحي كما تيين قدiga نظام كي إيه هبراعي دورشادا أو آن كويشي ناي تماري يتضبا دي سبتمبر إيادا أو بروسيس كي رسميقا ها لماريو أي دورشادي قابتين اللحدان إيا ساقالكي سي كدو بان هذا الكاس لفتقران أي دفري حقوق دا موادن كي دستوريقا إيه ساقو أو البابادا كحرتي سياسيين وواركو إن إيه كاركتي دوينيين ama kula baratami karaan golayaasha siyaasadda dhacdooyinka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qaar ka xanibay safarada sida madaxweynihii isaga Kooriya Shariif Xasan Sheekh Aden gudoomiye ku xigeenkii golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude halka shahaadada loo diiday ama laga xanibay tartanka sida gudoomiye Maxamed Cusmaan Jawaari wasiir federaalka sida Cabdirashiid Maxamed Jaamac Maxamed Nuur Maxamuud Macalin Yahya iyo qaar kale waxaa kale oo iska indhatiray tacadiyadii ka dhanka ah madaxweynihii hore ee maamulka Shariif Xasan Sheekh Aden Professor Ibi Maxamed Umar Dalxa Idris Cabdi Dhaqtar iyo qaar kale madaxweyne laftigare waxa uu sheegay in gudiga doorashada uu ahaa midka keliya ee ka madax bannaan corruption ama musuqmaasuq waana gudiga u xiray kuraasta ilaa iyo 15 ka tirsan wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo ay ku jiraan wasiirada amniga gudaha qorsheynta howlaha guud xanaanada xoolaha diinta iyo qaafta iyo 10 kale oo isugu jira wasiiro ku xigeeno iyo wixii lamida waxa kale oo maamulka laftigaran xulay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed qaar ka tirsan la taliyashiisa sida midkii amniga iyo arimaha haweenka iyo saraakiil ciidan oo maamulka kuwan nizaa iyo xataa taliyaha asluubta Soomaaliya oo laftigaran xidid yihiin iyo taliyaha qaybta lixdanaad ee xoogga dalka dhanka kale madaxweynaha laftigaran waxa uu iska indhatiray in gudiga doorashada Koonfur Galbeed ay laaleen go'aan ka soo baxay gudiga heer federaal ee doorashada si ay u fuliyaan amarada madaxweynaha ugu dambeyntii waxa uu laftigaran ku baaqay xildhibaanada Koonfur Galbeed lagu doortay waa 77 xildhibaan 8 senator iyo 69 xildhibaan waxa ugu muhiimsan oo Koonfur Galbeed aan rabno waxa ay tahay midnimo inaad muujisaan 77 xildhibaan maanta isteed haysto male laba isteed la isku daray baa 77 xildhibaan leh waxaa rabnaa awoodda iyo tirada intaasi leeg in Koonfur Galbeed oo aan leedin kala qaybinin waxaan Soomaalinimo ahayn aadan ka shaqeyn Koonfur Galbeedna aad u shaqeeyaan madaxweynaha waxa uu iska indhatiray aragti dad badan ay qabaan oo ah in uu geed fadhiga Koonfur Galbeed uu ka reebay loolanka isaga oo kale dana shakhsi ah ma jirin 77 xildhibaan oo labada gole ee Koonfur Galbeed ka yimid hal kursi oo tartan ka dhacay iyaga oo xulasho iyo rabitaankiisa ku yimid taasi oo ka hor imaanaysa faankiisa ugu dambeyntiina Daawud yala deregna dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay 4 qodob oo ay ku burinayso heshiiska shidaalka dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin ay ku burburinayso heshiiska shidaalka ee wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed oo saxiixay shirkadda Coastline Exploration Ltd oo laga leeyahay dalka Mareykanka heshiiskaas ayaa markii uu soo shaacbaxay wuxuu qalqaliyay kala shaki badan ka dhex abuuray xafiisyada ugu sarreeya dalka waxaana sharci darro ku tilmaamay madaxweynaha ra'iisul wasaaraha iyo hanti dhoraha qaranka sidoo kale wasiir Cabdirashiid ayaa ku adkaystay in madaxweynaha farmaajo uu la ogaa 20kii Febraayo dowladda Soomaaliya waxay qaaday talaabadii ugu horeysay oo ay ku burinaysay heshiiskaas iyadoo qortay warqad ay shirkadda heshiiska lala galay
kuwa gelinaysa in heshiiskaas uu yahay waxba kama jiraan. Xogtan waxa markaasi baahiyay barnaamijka galka baarista ee ka baxay idaacadda VOA. Warqadda ay dirtay dowladda Soomaaliya ee ku socotay shirkadda Coastal Exploration Ltd waxaa qortay wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana lagu xusay in afar sababood dartood uu heshiiskaasi yahay waxba kama jiraan. Qodobada ay soo bandhigtay dowladda Soomaaliya ee heshiiskaasi ay ku burinaysa ayaa kala qodobka koowaad, in ay marka hore waajib tahay in heshiiskaas uu ka soo gudbo qaybta sharciga ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya si loo hubiyo in uu waafaqsan yahay shuruucda dalka. Qodobka labaad, in garyaqaanka guud ee dowladda uu talo bixin dhinaca sharciga ka bixiyo saxiixa heshiiska. Qodobka saddexaad, in ra-iisul wasaaraha dalka uu hab qoraal ah ugu wargeliyo golaha wasiirada ogolaanshaha heshiiska. Iyo qodobka afraad, in golaha wasiirada ay ansixiyaan ka hor inta aan la saxin heshiiskaas. Gudaha daawad yaalkaas ayaan ku akinayaa barnaamij raadkii ka daawanayseen tubta wararka. Haddii aad daawatay, like ino subscribe ino channelka Furanka Muleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan ku baahino. Waa ku mahadsan tahay daawada daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyaa commentigana aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale daawad yaal, inta dib isugu kulmi doono nabadgelyo.